xarunta idaacadda ctfm ee magaalada jowharna waxaa maanta kusoo gabagabooyay wareegii koowaad wejigiisii saddexaad oo ay maanta ku tartamayeen ramadaan group iyo s y l group oo labaduba ka diiwaangashan xarunta idaacadda ctfm waxaana ay maanta guusha raacday ramadaan group guddoomiyaasha labada group oo la hadlay africa cable ayaa waxa ay cabireen dareenkooda الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مقعي هو أبو مكسال إحنا هو أنه وترتمى بلوك رمضان كريم وحن ليه هاي مركة روحة أما حد لن عليه أنه وسوق من مكان خيرات كان وحاك الله بعد لي قال لي إنك إن عدو عقب ما صورنا وأنا صباحا هو ما نباشا إما نغاتي نسيو إذا صلى وحن نريدين يا لبدو كل بقول haddee swl baa su-aalo leh waa qobalyanay haddaan anu kuu shiraacdo waanu qobalyanay waxaa kaloo kumaa ticilinaya si tee kubraadi oo tartankaas usoo dhowo bismillah awalan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu bacd asalaam halkan waxaan salaamayaa bahda saxaafada ctfm iyo daadiyaa tartanka barnaamijka iyo sidee noo soo qorsheeyay tartanka ma ahan sanadkii ugu horeysay ee ctfm laga qabta tartan waxaa jiray tartanka loogu horeeyey tartankan waa kii dhamaad haddii la baro horyaal guri oo isugu jiray ctfm waa sanadkii dhamaad ee tartankan qabanayso waxaan hambalaynayaa koox oo dhaliya ah oo ramadaan guru haddee maanta ramadaan badiso waa iso ad oo kale oo badeen haddee iso ad badisanay waa ramadaan oo badisay oo kale fowaad laakin naxna xoolaa kuwada baa waxaan naxtinaa ma jirto maadaama aniga dad walaalo ah ramaan xoojinaya guur sn xoojinaya guur nasiibka mada saaxiib doona allah iyo allah barko okay waa salaamintiin dhammaantiinta ugu dambeyn waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee ramadaan ee warbaahinta ctfm su-aasha koowaad way saxeen tii labaad way qaldan tii saddexaad way saxeen tii afraad way qaldan tii shanaad way saxeen tii lixaad way qaldeen sidaasi lix ayay ku keensadeen s l group su-aasha koowaad way qaldeen tii labaad way saxeen tii saddexaad way qaldeen halka faa'iidaysi ay yeeleen tii afraad way qaldeen tii shanaad ayay saxeen tii lixaad way qaldeen sidaas ayana shan ayay ku keensadeen saddex dhibcood ramadaan group ayaan sidaasi ku qaaday maalinta jimcada dhammaan kooxu waxay imaan doonaan idaacadda ctfm wixii ka dambeeya beritana tartamada waxay u dhici doonaan afar afar ama waxaan ula jeedaa maalin walba waxaa bixi doonta laba tartan ayaa dhici doona oo isku waqti ah insha allah kooxda koowaad waxay soo galaysaa saddex saac iyo konton waxayna ka baxaysaa afar saac kooxda labaad afar saac iyo toban ayay soo galaysaa waxayna ka baxaysaa shan saac haddaba waqtiyada in la dhowran rajaynayaa gruubada beri tartami doonana waxaan ka rabaa inay dhagaystaan ogeystiiska lasoo dhejin doono wixii hadda ka dambeeya tartamada waxay u socon doonaan maalin walba laba tartan oo isa saaran ayaa dhici doonta kooxda koowaad waxay soo gali doonaan saddex saac iyo konton haddii konton hal daqiiqa ay raacdo forfayd ayaa laga qaadi doonaa kooxda labaad afar saac iyo toban haddii ay daqad raacdo iyana forfayd ayaa laga qaadan doonaa insha allah